ومركلة هي حياة ماركت هي سوق جمعة سوق جمعة أو سوق مركز لو قلت لقلي مرمها خميس هي جمعة هي حياة ماركت أو قيمة نمس مركز سيكوس ميسا قيبها كل دول هذا ما قيبها لو قسم قيمة نمس طوح مركز كم إذا قيبت قدار وقودها مركز لو قسم يي قيمة نمس لن بقول كيبا لباطن سودا كل واحد قيمة نمس مركز كجرا قيبت مركز يوغتك أو ينا مركز لو قسم يي بقول كيبا لباطن وكالك فرحسي عروتا oo yogurt ka si adna sidoo kale soo kale waad isticmaali kartaa sidoo kale waxa markaasii qaybaha kale kamida qaybta markaasii cabitaanada oo iyaga markaa lagu sameeyay 100kiiba 15 aanu gudubno qaybaha kale hayaad market ay ku sameysay qiimada mista suuq jumca sidoo kale qiimada mista lagu sameeyay waxa markaasii kamida qaybta markaasii hilibka hilib ariga qaybiyisi markaasii kala duwan hadii ay halayd hilib ariga geela iyo sidoo kale loodaba inta waxa markaas lagu sameeyay qiimo dhimis 100kiiba 20 oo markaasi ah suuq jumca oo ah aad ugu adeega karto maalmaha markaas qamaysta iyo sidoo kale jumca waxa sidoo kale ka mareen qiimo dhimista suuq jumca rootiga ceeshka jabaatiga malawaxa iyo canjeerada oo iyada markaa lagu sameeyay qiimo dhimis 100kiiba 20 sidoo kale hayaad market waxa kugu talagashay caruurta inay markaa aamada daalisid qaybta casriyaha iyo sidoo kale baashaalka jumcaha jibsigi waxayna markaa lagu sameeyay qiimo dhimis 100kiiba 20 waa u jimcay caruurtaada adna la jimcayso qiimo dhimista suuq jimca sidoo kale waxa markaasii ku jirta qaybta markaasii cosmeticska gaar ahaan body lotionka haddii aad ku dhibnaad waagii hore body lotionka amuu qaali yahay markan ka faa'iideyso waa suuq jimca iyo body lotionka lagu sameeyay qiimo dhimis 100kiiba 20 waa kaalay oo ka adeego hayaad market sidoo kale waxa markaasii qiimo dhimis lagu sameeyay qaybta cafe castello oo ah qaybta nasiinada hayaad market dhexdeeda ku taala suuqa qaybta laga dukaameysto waxa markaas lagu sameeyay qiimo dhimista qaybta cabitaanada 100kiiba 20 marka soo daashid waa kala ku naso castello oo ka cafe sidoo kale ku bishiinka cab shaahab ama cabitaan cab intaba waa isku mid waxana lagu sameeyay qiimo dhimis 100kiiba 20 hayaad market iyo suuq jimca ka faa'iideysaa